بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا بوغا اجار سوماليا ما انتي وحن ربعنا كهلا سدح سؤالات او لغا يابا انترفيو غا انو غوكينو سدح ذا سؤالات وحي كالتهاي سؤال شاوه الرئيسة هدي لغو ويديو نوغا ور نفتا دا انترفيو غا مركا سوف ريسوتو او غوه الرئيسو اد شقادة تمادو shaqada wareysiga shaqada atimaada su'aasha ugu horeysa lagu weydiinayo waxay tahay naftada nooga waran maxaa ka sheegaysaa naftada marka su'aasha labaad waxay tahay maxaa ku wanaagsan tahay strengthkaaga waa maxay maxay tahay waxa ku wanaagsan tahay su'aasha saddexaadna waxay tahay weaknesseskaaga ama waxyaalaha ku leedahay okay su'aasha ugu horeysa marka interviewga soo fariisato oo lagu soo dhaweeyo oo CV-gaaga la kala furo oo CV-gaaga la arko waa waxa lagu weydiinayaa su'aasha ah nooga waran naftada waxa laga yaabaa marmarka qaybtood in iyadoo CV-gii la arkay la rabo inaad xog adiga aad bixiso waxa laga yaabaa waxyaalo aan ku jirin halkan CV-ga oo marka gacanta ku hayo inaad adiga sheegtid waxa marka lagu weydiinayaa bal nooga waran sidee ba noogu sharixi kartaa naftada hadii aad rabtid inaad shaqadan ku siino marka waa janis lagu siiyay ah inaad naftaada ku iibisid waa janis lagu siiyay naftaada inaad ku iibin kartid marka su'aasha ah nooga war naftaada markii lagu weydiiyo waxyaalaha la rabo inaad ka sheegto waa saddex waxyaalood kaliya waxa la rabaa waqti kooban inaad ku sheegtid waxa la rabaa si sax ah inaad u sheegtid waxa la rabaa qof walba oo meesha fadhiya inuu maqlo waxa aad sheegaysid fahmi karo waxa aad ka hadlaysid waxa ugu horeeya waxa laga rabaa inaad sheegtid magacaaga saddexan kow waxa ku bilaabaysa magacaaga saddexan magacaaga saddexan baa sheegaysa magacaaga saddexan markaa sheegto waa adiga magacaagii magaca aabaha iyo magaca awoga intaa markaa sheegto marmarka qaybtood dadka waxay ku daraan magaca hooyadood waa caada inaad ku dartid magaca hooyada laakiin recommended maaha kuguma talinaya inaad ku dartid magaca aabaha iyo magacaaga iyo magaca awoga oo isdaba yaalo adigaad ugu horeyso oo ah magacaagii magaca aabe magaca awowe waxaan sidaa maantana ugu soo celinaya waxay tahay dad baa laga yaabaa inay arkaan meelo ku arkaan magaca awowga soo hormaray iyo magacii qofka iyo magacii aabe oo xagga dambe maray waxaa ka fiican inaad magacaaga adigu aad ku bilowdid lambar laba waxaa la rabaa inaad ka hadashid waxbarashadaadii waxbarashadeeda waxaan ku soo qaatay meel hebla xilli hebla waxaa kadibna laga rabaa inaad waxbarashadaas soo qaadato aad sheegtid waa inaad tiraahdeed tusaale ahaan qur-aankii waxaan ku dhameeyey meel heblaan ku dhameeyey sanadkii hebla ahaa waxaan dhameeyey dugsigii hoose dhexe waxaan ku dhameeyey iskool hebel sanadkaasaan dhameeyey dugsigii hoose dhexe dugsigii sare waxaan dhameeyey halkaas iskoolka magacalahaan ku dhameeyey jaamacaddeeda waxaan dhigtay waxaas fildigaad sii barateen waa inaad sii sheegtid dhammaan waxbarashadii aad soo martay xataa haddii aad diblomooyin qaadato inaad tiraahda halkaasna diblomaan ka qaatay meel hebla kale diblooma kala ka qaatay sanadka ay dhammaatay waxbarashadaas waxayd online waxbarashadaas waxayd distance learning waxbarashadaa waxayd regular dhammaan waa sheegaysaa waxaa leedahay waxbarasho kasta oo aad soo martay waa sheegaysaa qaybta u dambeyso saddexaad waxay tahay waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inay ku guulaysteen shahaadooyin ama hadiyado ama maxaan ku ihaahdaa ii sheeg ay kaga roon yihiin dadka kaga fiican yihiin dadka kaleeto waxaa la rabaa qofka inuu sheego markaa wuxuu ku fiican yahay waxyaalihii uu shahaadooyin ku guddoonsaday waxaa dhihi kartaa nambarka koow aan u galay glaaska waxaa dhihi kartaa garoonka kubadda cagta waxaan ka ahaa tiimamka ugu fiican markaa tiimkeena saddex goor labo goor baan koobka kubadda cagta qaadnay maxaan ku irahdaa isheeg dhammaan waa ku dari kartaa wax kasta oo aqoonsiyo lagu siiyey marka su'aashaas iiga war naftaada intaa markaa ka hadasho oo aad ku hadasho waqti ka yar hal daqiiqa iyo bar qofkii wuxuu helayaa ku wareysanaya faham guud buu helayaa fahamkaas guud baa marka wuxuu u suurtagelinayaa in lagu shaqaalaysiiyo ama inaan lagu shaqaalaysin okay su'aasha labaad waxay tahay maxaad ku wanaagsan tahay su'aashan waa su'aasha ugu badan ee dadka la weydiiyo laakiin badanaa waxay dhalisaa dadka ku dhalisaa cillado ah in qofkii uu markuu rabo inuu su'aashan ka jawaabo uu aada uga badbadiyo ilaa ay la rumaysan waayo waxaa marmarkii qaybtood dhacda qofkii inuu su'aashan u arko inay tahay su'aal ku taxalluqda naftiisa oo laga yaabo maxaa ku wanaagsan tahay markii la yiraahdo inuu yiraahdo
waxaan ku wanaagsanaa kubadina cayaaro, waxaan ku wanaagsanaa inaan saaxiib samaysto, waxaan ku wanaagsanaa telefoon inaan ku hadlo, waxaan ku wanaagsanaa naftiisa wax la xiriira unbuu ka shakinaya. Laakiin haddii lagu weydiiyo maxaa ku wanaagsan tahay, strengthkaaga waa maxay, maxaa ku yacni awoodahaaga waa maxay, maxaa ku fiican tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ka sheekaysid laba waxyaalood keliya. Waxaa laga rabaa inaad ka sheekaysid waxa kuu muuqda ee halabuurnimo, yani waxa ay yani wax afwan waxa ay ka muuqato halabuurnimo. Aniga waxaan ku fiicanahay inaan markiiba fikir cusub keeno, aniga waxaan ku fiicanahay markiiba inaan yani aan arko productiga meeshu ka hadlaysan yahay, waxaan ku fiicanahay markiiba inaan helo maxaan ku jiraa jawaabtii la rabay, markiiba inaan problem solving ka sameeyo oo aan markiiba xalkii helo. Baa dhihi kartaa midka labaad oo laga rabo waxay tahay inaad sheegtid wax suurtagelinaya inay shaqadii socoto, yani qodob suurtagelin kara shaqada inay socoto ay ka mid tahay waxaan ku wanaagsanahay maxaan ku dhahaa la shaqaynta shaqaalaha kaleeto. Waxaa ka mid a waxaan leeyahay maxaan ku yiraahdaa ii sheeg dabeecad wanaagsan baan leeyahay, waxaan leeyahay dabeecad ah inaan shaqadii dhammaystiro, waxaan leeyahay baahi ah inaan shaqo qabto, waxaan leeyahay awood ah inaan iyadoon saacadda alaarmiga saacadda telefoonka igu xiran isagoo aan qaylin inaan anugu soo kacan awood u leeyahay, waxaan awood u leeyahay inaan taymka ilaaliyo waqtiga aan dhowro. Dhammaan waxyaalahaas waxay ku xiran tahay shaqadii, taasaa suurtagelinaysa shaqadii inay socoto. Marka strengthkaaga markii lagu weydiiyo waxaa la rabaa wax simple ah, hadhowna lagaa arki karo, adigana kuu fudud inaad kaga jawaabtid. Su-aasha saddexaad waxay tahay maxaad ku liidataa, maxaad ku hoosaysaa, maxaad ku liidataa, weaknesseskaaga waa maxay, dulduleeladaada noo sheeg. Markii sidaa lagu yiraahdo waxaa lagaa rabaa inaad laba waxyaalood keliya ka warantid, laba wax keliya ka sheekeynaysaa. Waxaa ka sheekeynaysaa haddii ay jiraan weaknesses ama cillado aad leedahay oo aan shaqada waxba u dhimin. Shaqada waxba ma dhimaayaan, hadday shaqada wax u dhimaan oo shaqada ay dhibaato ku tahay, markaa shaqadii qolihii ku wareysanaya waxay u arkayaan in maxaan ku yiraahdaa ayaan macquul ahayn in lagu shaqaaleysiyo. Tusaale ahaan weaknesseska kale waxaad dhihi kartaa waxaan aad u jeclahay inaan daawado ciyaaraha. Waxaad sidoo kale dhihi kartaa jimicsi la-aanta, waxaa ka sheekeyn kartaa jimicsigaaga aad u yar, jimicsigaaga markuu yar yahay waa cillad ka mid a cilladaha shaqaalaha ay leeyihiin. Waxaa inta badan shaqaalaha lagula taliyaa waxay tahay inay jimicsi sameeyaan. Haddaad jimicsi samaysid, jimicsiga noocyo badan buu leeyahay, maaha inaad jim aadid keliya. Noocyada jimicsiga ay leedahay, haddaad ku fiican tahay inaad jimicsi samaysid, waxaad ka badbaadaysaa cudurrada dadka ku dhaca sida sonkarowga oo kale iyo stresska. Marka saddexda su-aalood oo su-aasha u horeysa ay ahayd tell me about yourself, ama naftaada iiga waran. Su-aasha labaad oo ahayd strengthkaaga waa maxay iyo maxaad ku sarraysaa, iyo su-aasha saddexaad oo ah weaknesseskaaga ama maxaad ku liidataa nooshi. Saddexdii su-aalood sidaas uga jawaabaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen.